بنتلان واي تضوي توانشستي كودا أغوست أو كوبيغان حيلي جيدي دبادا لو تاقد دولاد دا بنتلان كون سغال بقل سغالشان يسديدي وسيوين لوغو حسي مغالا دا قروي غارهان مدحتو يدا فيلا بنتلان اي مغالا دا قروي مناسبة دا لوغو حسي مالنتا قيمها أوله قدان شعب كرير بنتلان أو لوو قبتي فيلا بنتلان اي عاسمة دا دولاد دا بنتلان اي قروي ayaa waxa ka soo qayb galay saddexda gole ee dawladda Puntland ee uu hoggaaminayo mudane madaxweyne Cabdiwali Maxamed Cali Gaas sidoo kale waxa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala gudaha Puntland iyo boqolaalad dadweyne ah oo iyagu ku labisnaa calanka Puntland iyo calanka Soomaaliyeed madaxweynaha dawladda Puntland oo qodob taariikhi ah ka jeediyay munaasabadaasi ayaa xusay in Puntland ay u taagan tahay midnimada ummada Soomaaliyeed wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Haaji Axmed oo ka mid ah wariyasha ku sugnaa madashaasi ayaa warbixintaasi inoo qaada dhigayo xuska munaasabadda 1 Agoost ayaa wax lagu qabtay madaxtooyada Puntland waxana ka qayb galay madaxda ugu sareysa Puntland labada gole ee dawladda saraakiisha ciidamada wax garadka isimada iyo bulsho fara badan oo isugu jirta rag iyo haween qaybta hore xafladda waxay ahayd madadaalo isugu jirta heeso iyo gabayo oo muujinaysa guulaha iyo kobaca horumarineed ee gaartay Puntland tan iyo sanadkii 1989kii ee cagaha loo taagay Puntland martida ka hadashay munaasabadda waxay si weyn ugu bogaadiyeen horumarka Puntland ay gaartay ee dhanka nabadda dhaqaalaha iyo siyaasadda waxaana Puntland looga mahadceliyay sida ay uga qayb qaadatay dhisidda iyo garab istaagga dowladihii soo maray dalka Soomaaliya iyo sida ay markasta u tahay maamul federaal ah oo Soomaali weyn isku haya isimada Puntland oo madasha kelmad laga siiyey ayaa ku baaqay in la xajiyo midnimada Soomaaliya iyo jiritaanka Puntland lagana wada qayb qaato dhowridda ammaanka iyo wadajirka gobollada gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Saciid Xasan Shire oo ku soo dhaweeyay madaxweynaha Puntland ayaa tilmaamay in Puntland aan looga abaalgudin juhdigii faraha badnaa ee gelisay helitaanka dowlad Soomaaliyeed oo xaqiijisa himilooyinka dalka iyo dadka taa beddelkeedna laga shaqeeyay waxyaabo lidi ku ah Puntland Dr. Cabdiwali Maxamed Cali Gaas madaxweynaha dawladda Puntland ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyay munaasabadda 17-aad ee aasaaska Puntland isagoona ugu horreyn dadweynaha reer Puntland ugu hambalyeeyay sanad guurada 17-aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay Puntland waxaana uu mahadcelin ballaaran u jeediyay ciidamada qalabka sida ee Puntland oo habeen iyo maalin u taagan ilaalinta amniga dalka iyo dadka cid kasta oo diyaar u ah inay ka tanaasusho fikirka khaldan ka soo horjeeda diinta islaamka lidku ah bini aadanimada cid kasta oo ka tanaasusha waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno waxaan marka anigoo fursadan maanta sanad guura 17-aad ee Puntland ka faa'iidaysanaya ugu baaqayaa in aan siino cafiskii u dambeeyey cid kasta oo ku mashquulshan dhibtaas Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay isu soo dhiibaan ciidamada qalabka sida waxaana siinaynaa 30 berib oo ah amnesty amase in ay ka faa'iidaystaan sababtoo ah waa maalin farxadeed waxaanan sidoo kale ku boorinayaa ciidamada qalabka sida in ay u fududeeyaan cid kasta oo rabta inay soo dhiibto inay soo dhaweeyaan ayaan rajaynayaa maruu ka hadlaya madaxweynaha musuqmaasuqa waxa uu sheegay in sanadkan uu noqonayo sanadkii la dagaalanka iyo ciribtirka musuqmaasuqa lana dhisayo hay'adda la dagaalanka musuqmaasuqa oo xafiisadeeda ka furan doonta dhammaan gobollada Puntland waxaan rabaa maanta sidoo kale inaan ka hadlo arrin halkan lagu xusay oo ah waxa la yiraahdo dowladnimada good governance waxa ugu daran oo dowladnimo ragaadiyahay waxa weeye musuqmaasuq waxaan rabaa inaan ku baaqo caawa halkaan idinkaga sheego in sanadkan Agoostan maanta laga bilaabo kowdeeda uu noqon doono Puntland noqon doonto sanadkii la dagaalanka iyo ciribtirka musuqmaasuqa madaxweyne Gaas ayaa waxa uu sheegay in wadadii loo jeexay dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxyaabihii laga filayay ee ku fashilantay isagoona hoosta ka xariiqay in sanadka 2016 bisha Agoost loo baahan yahay hoggaan cusub ay yeelato Soomaaliya ayna Puntland diyaar u tahay qabashada shirweynan looga tashanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed haddaan u nimaadno aragtida ah Soomaali weyn saan sheegnay waxaan raadinaynaa Soomaali fiican waxaan raadinaynaa Soomaali wanaagsan
soomaalinimada hadda jirta ka wanaagsan ayay puntland doonaysaa. Laakiin si loo helo soomaalida cusub, si loo helaahay, waxay u baahan tahay leaders cusub iyo hogaamiyaal cusub ay u baahan tahay. taas macnaheedu waxa weeye waxaan rajaynaynaa Puntland ku dadaalaysaa kana qayb qaadanaysaa in bisha August 2016 Soomaali ay heso hoggaan cusub oo ka mira dhaliya kana tarjumaya himilada dadka Soomaaliyeed. macnaheedu ay tahay marka waxa weeye in cid maanta ku darsan karta xukun aysan jiri doonin ayaan rajaynayaa. taasna Puntland diyaar bay u tahay, waana ku dagaalamaysaa, waana ka qayb qaadanaysaa. waxaa la socotaan markii aan laga baxay kumeelgaarnimada uu ka hadlayay Puntland ay iyadu hormuud ka ahayd garowato iyo galkacyo agreement dowladnimo taa oo Soomaali la raadinayay mandate bay lahayd dowladdaasi. mandatekeedu wuxuu ahaa in Soomaaliya la xoreeyo oo cadowga laga xoreeyo, shabaab iyo wixii lambida lana xasiliyo, in la dhiso dowlad goboleedyadii dhammaanaa Puntland mooyaane. waxay ahayd in afti lagu ansixiyo dastuurka, waxay ahayd in la qaado tirakoob dabadeedna 2016 bisha August Soomaaliya ay u dareerto doorasho xalaal ah oo xor ah oo ah hal qof hal cod. arrintaasi wax ka suurtoobay ma jiraan. waxaasoo mandate uu rabay in la sameeyo 4 sano wax ka hirgelin ma jiraan. waxaan u malaynayaa inaan wax ka hirgelin inaysan ka hirgelinna ku talagal bay ahayd. waan is leeyahay waxaan ku baaqaynaa marka annagu hadda reer Puntland nahay Soomaalina aan raadinayno in ay Soomaali isugu timaado, dib dambe isugu timaado waxa la yiraahdo conference-ka amase madal ah national dialogue amase Soomaa ay ku wada hadasho in dib dambe la isugu yimaado ayaanu ku baaqaynaa. Puntland diyaar bay u tahay inay marti geliso in mar dambe Soomaali isu soo laabato kana wada hadasho ayaheeda, maadaama aad moodo in waddadii dhabtahay laga leexday. tan iyo wixii ka dambeeya aasaaskii Puntland ee sanadkii 1989-kii waxaa Puntland sanad kasta lagu qabanaya munaasabada lagu weyneynayo aasaaska Puntland, iyadoona sanadkan 7-aad jirsaday ee Puntland ay weli leedahay hiigsi iyo han ay ku gaarayso horumar ballaaran, iyadoona sanadaha soo socda Puntland ay higsanayso inay yeelato garoomo iyo weliba dekada caalamiya. Cabdiraxmaan Axmed, Puntland TV, Garow.